waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed annagu maanta joognaa xaruntii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay ka waantoomaan isdilka ay dhexdooda isdilayaan oo ay Ilaahay u soo laabtaan oo ay dhig de haday cabeen oo cabeen oo cabeen waxay ahayd inay dhiga ka dhargaan adlista dhigii cabnimada inay iska dhaafaan oo xiisaha ay u sii qabaan iska dhaafaan oo isdilka iska dhaafaan waxay runtii ay ina tusinaya aqligu inaynaan u baahnayn hadaan Soomaali nahay inaynaan u baahnayn qax dambe isdil dambe iyo qaxooti dambe midna uma baahnin waxay la tahay intii la aqleysan karay intii la aqliga laga aqleysan karay waa ka aqleysanay waan qaan gaarnay dowladeennuna taas ay rumaysan tahay bishii haddayna dhaaftay August 21-deedii ayaan dhagax dhignay xaruntii immigrationka cusbaa ee halkan lagu sameynayay maalintaa waxaan sheegay in ay wasaaraddana lagama maarmaan tahay in la bilaabo dhismaheedii oo haddii shacabka Soomaaliyeed ay waddankan problem ku dhacay oo arrimihii hay'adaha dowladda la degay dadkiina ay u baahan yihiin dowladdu hadday u baahato inay dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad wanaagsan oo si loogu shaqeeyo ka baxa iyagoo waliba u baahan waxaan u mahadcelinayaa dadkii Soomaaliyeed ee halkan ka guuray ee si voluntary-ga uga guuray iyagoo u baneeyay doortay wasaaradda u baneeyay doortay in si guud ahaan dadka shacabka Soomaaliyeed loogu adeego sidii horeba loogu talagalay loogu adeegi jiray aad bay u mahadsan yihiin marka waxaan sheegnay inaysan naga ahayn dhulka hal la baneeyo inaysan naga ahayn laakiin marka la baneeyo in dadka loogu adeego oo shacabkii loogu adeego inuu qorshuhu yahay marka maanta wataa waa muuqata haddii xagga immigration la baneeyayna waa asagana waa la dhisayaa wasaaraddiina maanta waa bilaabatay marka waa guul usoo hooyatay runtii wasaaradda iyo xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo si gaara degmada Boondheere oo ay wasaaradda ay degayso ay martay u tahay intaa marka laga tago runtii wasaaraddu waa wasaaradaha mainka ee dowladda ayay ka mid tahay waa wasaarad arrimo waaweyn dalkan ugu xilsaaran oo ay federaalku ka mid yahay oo dib u heshiisiintu ka mid tahay oo arrimihii gudaha ee dalka ay ka mid yihiin oo intaasoo hay-adoodii ay hoos tagaan marka shacabka Soomaaliyeedna aad ugu adeegta marka hay-adda wasaaraddani waxay ku jirtay oo ay marti ahayd muddo dheer ay ku jirtay oto ayada iyo wasaarada kale bay isla deganaayeen marka maanta inay martidii ka soo baxdo ay xarunteedii caadiga ahayd ay timaado ayaga laftooda ugu hambalyeenaya waana fursad fiican wey intaa kadib waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee degan xarumihii dowladda ay duruufuhu dejiyeen markii loo soo baahdo oo ay xarumihii ama dowladihii hay-adihii dowladdu u soo baahdaan sida reer Boondheere oo kale dadkii halka deganaa oo kale si sharaf loogu baneeyay hay-adahaas loo baneeyayna waxaa laga rabaa sida wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta oo kale inay ayaguna markiibayna ka howlgalaan intay derbi lagu wareejiyo aysan meesha iska noqon meel idl oon cidna adeegsanin oo dadkiina laga kaxeeyey wax kaloo dadka loogu qabtan aysan jirin marka taasna waa naga go'an tahay siyaasadaas insha allah waa ku socon doonaa haddii ilaah yiraahdo 30 sano iyo ka badan ayaa dadkeennu ay dhibaataysnaayeen oo guud ahaan mandiqadan geeska afrika regionkan ay dhibaata haysatay soomaalidana si gaar ah ay u haysatay dhibkaasi uu gaar ugu ahaa waxayna haystay dhimasho qax iyo qaxooti joogta ah ayaa ina haystay muddadaas dheer ee aan soo marnay ee waxaasoo dhan ay soo dhacday oo dhibaatada ayna soo gaartay waxay sababtay in dadka Soomaaliyeed
in ka badan 3.5 million dad Soomaaliyeed maanta inay yihiin lagu tilmaamo inay yihiin dadka loo yaqaan displacement ama dadka barakacayaasha loo yaqaan inay yihiin arintaas oo ay keentay nabad la'aanta oo ay keentay isdilka iyo dhibaatada waxay runtii ay ina tusinaya aqligu inaynaan u baahnayn hadaan Soomaali nahay inaynaan u baahnayn qax dambe isdil dambe iyo qaxooti dambe midna u baahnayn waxay la tahay intii la aqleysan karay intii la aqliga laga aqleysan karay waa ka aqleysan waan qaan gaarnay dawladeenu taas ay rumaysan tahay in heshiis la ahaado oo Soomaali heshiis ahaato oo dunida heshiis la ahaato ayaa udub dhaxaad u ah siyaasadeena gudaha iyo teena dibadda labadaba waan ku shaqeynay Soomaali baan ugu baaqnay waana ka shaqeynaynaa waa nasiib darro inay dad Soomaaliyeed ay qabyaalad isu dilayaan maanta oo ayagu is dilayaan xabada oo ay og yihiin haddana kala dilo iyo ka wax dilaba labadooda naar inay gelayaan oo ay kulligood akhrinayaan axaadiista nabiga kaleey salaatu wasalaam oo alqaatilu wal maqtulu fi nnaar inay kulligood way wada akhrinayaan haddana maca dalika way is dilayaan waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed annagoo maanta joognaa xaruntii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay ka waantoomaan isdilka ay dhexdooda isdilayaan oo ay Ilaahay u soo laabtaan oo ay dhiig haday cabeen oo cabeen oo cabeen waxay ahayd inay dhiigga ka dhargaan adlist dhiiggii cabnimada inay iska dhaafaan oo xiisaha ay u sii qabaan iska dhaafaan oo isdilka iska dhaafaan oo qofka Soomaaliyeed sida dhibta yar loo dilo ee la bartay in si dhib yaroon micno lahayn in xabad dhag looga siiyo arintaas inaan ka weyntoono ka waantoono muslim baan sheegannaa muslimiin baan sheegannaa diin islaam baan sheegannaa diinta islaamkuna meeshay ka taagan tahay waa ognahay qof muslima oo layska dilo marka arintaas waa adkaynaynaa waa ku baaqaynaa mar kale waan idin mahadcelinayaa dhammaantiin dhismaha waxaan rajaynayaa dee waqti dhow haddii ilaahay idan xarig ka jarno canon stonk waan samaynay hadda laakiin waqtigii de opening ceremonygii waqti dhow inana sheeg ay hoob inayna sii daahin ayaan rajaynayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet